shirkadda caalamiga ah ee shidaal qodista ee General Energy ayaa sheegtay inay Soomaaliland ka bilaabi doonto shidaal qodista sanadka 2019-ka sida ay baahisay wakaaladda wararka caanka ah ee Reuters. Agaasimaha fulinta ee shirkadda General Energy, Master Murad Osgol, ayaa caddeeyay inay kal dambe shidaal ka soo saari doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Agaasimaha General Energy waxa uu iftiimiyey in aysan hore u ka fuliyeen Soomaaliland sanadii 2017-ka, lagana qabo rajo fiican in Soomaaliland shidaal laga helo. Master Murad Osgol waxa uu xusay inuu jecel yahay inay shirkad ahaan shidaal ka soo saaraan Soomaaliland, waxuuna daboolka ka qaaday sida ugu faraxsan yahay uguna mabsuuday xilligii ay shidaalka ka soo saareen dalka Kurdistan 15 sano ka hor. Hadda sidoo kale madaxa maaliyadda ee shirkadda General Energy ayaa sheegay inay shirkaddu gelin doonto qayb ka mid ah 162 milyan oo dollar oo ka mid ah hantida u taala hadda Kurdistan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa dhowr sano ka hor heshiis shidaal baadhis ah la gashay shirkadda General Energy. Maxamed Jaamac Cumal, GTN TV, Hargeysa.